يقولون أود يسبوه إنك خالقه أنا أقول إله حريص تفضل ويديسنين وهي خالقنا المقدعة إنه النقاح في يوم حالي وحال غيابة أقول قابل إذا يدن دكتير إلا أن إيه بكتري ما أنه وحال نقاح نلونا أكثر لكن أنا سقع وعبونين ونحن سمين حمكو فنا إلا قلت فيه إن كستو إيه بي يقولون دار علي وحوال بوغاء وحقلو قيطور الحليل أبو حسن تاريخي أمبيدي يرسوشي ورقار كبدا مسلميتي ما أنت شوقته سيد الله عدادين أيوه سيد الله الكودي لغو قبيتين أيوه قيب ترابات يتحد وحي قارو طاي قيب عبد الله محمد بن عبد الله معبسويكي ألسيي كريتان كسي سيد جدي وحي قتماوي قاه دقال لدي يجهاتي ولق لي وقوق لي جينته fidinta diinta islaamka dheelmataankiisii korintiisii sanada wuxuu kala kulmay iyo wixii kasbada iyada iyo dareenka iyaga aan ku soo gudbin karnay oo aanaan hadda halka kasoo goobi karin wax ka cudur daaranaya wixii qalada ee aqoon la'aan darteed nooga yimaada maxaa yeelay ma ahaynin diinta qaybaheeda kala duwan kasba fog u leh laakiin waxaan leeyahay caqiide wanaagsan ilaahay iyo rasuulkiisana waa jeclahay waxaan eebo weydiisanayaa inuu naga cafiyo wixii qalad ah ee aqoon la'aan nooga dhaca dembiyadii hore ee aan galay iyo kuwa iyaga dambana u dhaafo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaana ay joogtaana nabad iyo iimaan iyo qanaacad ku quudiyo dixdina waxaa ku bilaabatay sidatan بسم الله إيبو الرحمن إيبو الرحيم إيبو سبحان الله إيبو الحمد لله إيبو الله أكبر إيبو الزيادة لما أنتين إبكا كيدي سيو إيبو أحد كاليك إيبو أمي يا خلقه إيبو كي الله للين إيبو إثناء وحنا للين إيبو hooyi iyo adeer iyo kaan aan baqabin eebbow boqorkii ifkow eebbow kii aakhirow eebbow amar keligirow eebbow kii aan la arag eebbow isna ku arkayo eebbow axad lagu maslaama jirow karti iyo awood badanow kaahow yidhaahdee ay ahaato eebbow kaabuurka keligii amarkiisa low eebbow wax kastoo adduun jira kayrsaaqa eebbow addoon yidhi allahayow kaan qadinin eebbow marka ay addoomuhu niyad ku alla tuugaan naxariistay eebbow marka ay abaaruhu dadka oon kulaayaan cirgirmaashay eebbow aad iyo abtaag iyo marka qoon isbiday jiro kibir badane eebbow ayaantii axdiga iyo miisaaqa ururkii arwaaxdoo dhan kii yidhi maan ahay ilaahidin eenu aqbalow eebbow keligii allow eebbow ma aqaan afkaage kaan ku alla tuugiya anigaba adaylehe ammaan badane eebbow adduunyadii isdaba jiin waxay soo ahaataba kii aad roobada ka abuuray eebbow malaa'iguhu idilkood amarkiisa juuddii markay wada adeeceen abaliiska diidana kii dheereeyey eebbow waa nolol ugbaadee istareexa raaxiya abaqaal daraaddii xaawana unkow eebbow udubkii jannada yimi markii aqalgalkoodii loo furay albaabada ammaanadii lasoo faray qaarkood umuurihii markay hoofin waayeen oy amarka jabiyeen ifka keene eebbow arladoo bannaan oo buura lagu adkeeyo ubax iyo udgoo badan aqal uga dhisow eebbow ilamaa ayaantaa isirka iyo faricii soo jiray adduunyada awliye sheekh iyo wixii nebi asluubli iyo rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodo ibka ruux yimaad
هذا شرعي أذقلته ودقائسته وهجيه مركو محلوليه آيديه يدينتي الله فري لي بده أمديه مركاتري إنتا كو أدمائيه دكتا أبقفو في أشهاتي ليه أي أقوان سوايه أولتي سكاركة كي كو استعماليه أغلب إيا سمدي بي أبقفو في أكب بي الله لو سابروه أمانني امتحان دلاتي كاد أبور كتيسي ووعد إيا حدثي أوغد إيا تيركي أبقى كريه مويه انتي كلا إلا يسي تيرتان كأبقي التحياة تقادي مهنا عن إلا وينه ووصفو أبكيستنا أد أبار كمريسيو أيوك إيه إيكو إذا تحضر إيا كي أخل كتوتيو markii aad ibraahim ulxiyada daraadeed inuu inanka gowraco aad amar ku siiseen isna uu ajiibee bilaawaha afaystee la damyimid isbaaciil waa saad ibriqtiga naxariis ilaahnimo jibriil tidi war ulooro jibriil tidi war ulooro arafadiyo iidiyo ayaantaada sharafta leh xasuusteeda eebo kii quruxda aadmiga barkeed loo alkumaye ifka loogu deeqiyo markay inamadiisii yuusuf ceel ku aateen yacquub ohintiisii indhabeelidiisii rabbigii asturaye imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu bedeladow saaxiradii adkaayee u adeegi jiray iyo كنعودي في العون كي أنبضي كنعودي إيبي إله نمضى شيكتان ربك إسرائيل نبي هو أبو ري كي لا شيء عدو بي سيان لو غيسين أتنكود كورية مصدقية أبي سدي وقوعة سنجريو حيو قوديو إذ الأسر روح الساري أودي في ساعة بطل هو أبو بيو أبا موسى إيبو isagoon adeer iyo aabiya awow qabin axda labuurtee abaqaalka gaarka ah kaan ku wada adeecniyo inankii maryamo iyo ruuxullaahi eebo iraadadii siduu rabo kaan awood u waayine amarkiisu fulayiiyo allihii sakariyiiyo madhashada islaanta ah ka aqbalay su-aashee ilmo ugu yaboohee siiyey inanka nebigee magacaan la arag iyo isimkana u bixiyiyo yaxye eebihiisu taariikhaha ilaahay aadanaha siiyey ifka nagu manaystiyo awooddiisa gaarkaaba inlayn karayne kelinnimada eebiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiyo aadanaha garaad kale miyuhoo anqaasiyo geedihii iyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo aradoo waraaqa ah mishimada u orod dheer haddii laga adeejee an ilbiriqti hawl kale addimada khalqigu qaban ammaantiisa mooye ma idlayn karaynee keligii ilaahow ayxiya kaluunko waxay ku afbilowdaan ashahaada loo rogay canduufada aboog iyo eegmada shimbirahoo adxayaasi laga dhigay abaarta iyo roobko ku aroosay kaymaha marka raydku oomxo ururkeeda ciiddo ku wardiyey ilaahay ufad iyo dabaysoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka eebaha edab iyo xishoodkoo looga dhigay abaalmarin isinkaaga gaarka ah aqal iyo dareenkoo si ay kuu adeecaan addoonnimada qariibay waxyiga iyo ilhaamkoo fariintaada amarka alloo dulqaladka ka akhriyey aragga iyo maqalkoo intay aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha qur-aanka wixiidnimada ku aqbalay ulugad iyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooro iidaha bil ramadaan la cabsiyey iibaan fooshii umulihii iyo alalaadka dhalashiyo geeridii iyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaarkaagii quruxda iyo ilwaadoo fur ay ku arag beelaan sujuud
dada adagiya Allahu Akbar laga dhigay ib wixii ka dhiiqay wabiyada irmaano inta ay la ooyeen kalgacaylka ee baah ilmadooda lagu qoray aqlaadada qaarkood samado albaabkiiyo inta oodi laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdulilah qaadeen intaasoo addoon iyo ficil iyo astaamo ah haddii ayaan wax kale odhan ma idlayn karaynee keligii ilaahow inkastoona doonahay isagoo og ah fuli waajibka adkaa iyo ammaanadii ilaahay naftu waa ammaanihi mar haddaan og doonahay inaad adigu leedahay xamdi eebeg weeye awooddaada weynoon ee xashada aqoonoo addoomaha u furan baa hoos imida eebo alraxmaan raxiimow waad iga og doon tahay amuuraha na haysto qoladaad albaabada u furtaa ma oonto abaal iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weyno ummadayda baahida wogu ashtagoodee ardaaqdii dhulkoodoo irmaanow tiraandiyo aqli aan ku garaniyo adimo aan ku maaliyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaansheheenniyo sabool laga adkaadaan kuweydiistay eebo aadan iyo xaawiyo intaan ciise ka ahayn aadan iyo xaawiyo ismaaciil wankiisiyo hashi loo alkumayee saalax eebbasiiyiyo malaa'igaha idiniyo intaan ciise ka ahayn addoon waliba laba leh aabbe iyo hooyiyo ubad iyo caruuriyo ehel iyo qaraabiyo asxaabna jeceliyo inta uu afkoosiro ashahaadadaadiyo akhre iyo adduunkaba ummaddaada eebo ajasha iyo geerida uunka waad ka qariso ma ogsoonin goorahana la oogsan doonee amuuraha culculus iyo iilka iyo xabaashaan kaaga ashtakoonee xooliiyo adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiyo adeer jirin oona xadna axad kale naxariiska eegayn ilaahiisa mooye haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga eebo eebo allahayow ma ilaawihiiyow ogaal badanihiiyow ummadihii islaamkae ku addeeci jiray qaar olol baa ku baxayo qaar kalood abuurtaa xoog iyo itaal iyo adimo ugu baano kaymaha afghanistan alla tuugmadooda iyo arlada iyo samada maqlay oo hindoodo ma arxamihii ruushkaas unta ku isticmaalo falastiin albaabkiiyo laga rogayay oodo waa xarun israa'iil masjidul aqsaaho eeraan ciraaq iyo muslimkaa is eersaday dagaalkuna ka oogsaday shirqool weeye adagoo laysugu afjaaqo oromo iyo abo iyo eritariye xabashaa ciiddoodii eebow ku adeeganayso soomaalida qunuunkiiyo afarteedii waaxyood isticmaalna waa hore ardaayada u kala jaray isu uruurtoodii awood baan u waayee ehelkayga kala maqan isu keena la hadow eebow awoodo amar iyo kartiilow dhulkayaga addoonsigu soomo uu istaageen haddaan qaarinkaadane arladooda caasiyay iriddayda keenine rabbow uur xumaantiiyo isnacaydka weeyaan dhulkayaga addoonsigu wuxuu ugu abaadee iimaan israac iyo nabad iyo isgaashaan kaa tuugnay eebow keligii arrimiyow waxay tala ag taallaa abuuraha makhluuqe eebow islaamka iyo ummaddaada diinka leh ka ilaali cadowgoo iyagana allahayow uur iyo afwada jira aya diinka gaarsiis aamiin allahayow kanatahan ilaahay subxaan allah kanatahan ilaahay in af lagu tilmaamee addoon dirasho mooye wax kaloo idhaahdaa iimaa iyo koone intaan qalinku igu odhan idlaadaya isiida an anqaasta xaraf kale eegmada ku milicsada rasuulkii ilaahay allahuma salli wasallim wabaarik caleyh ilaahu naxariistay adigaa naxariis leh nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur magiciisa udubka leh ilkihii iyo dhabxaladiiyo afka intaanan soo marin ka iftiinka subax iyo xidigaha aroriyo malaa'iguhu idilkood ku awlaa
قياسداني اسم كيس لغو دري شهادة زيدو محمد الأمينو إنك عبد الله أبون كي مكاضو كي هو يا آمنة أمن خير لديهاتي تعني إبي هذه إرماني مكو نوغو إذا بي أسلوب يا آذنها حشوت كله كي هو أتكاي ولي البرقتنا أنا صمى كدعنو كي إلهي كوريه أغلي يا تريني يا حمد لقوان قليو المنبي وايير كان حمهو إيلاني سيدا وايا أرد عبت لقى إلى الشو استقوا أمي هو وحضاء أنا أخري كريم البدين مركو تري اللي ده كعبضة إيا مكان ميلا بتيضا كي صبح حرورتي استقوا الله وين أمر كي تحولتي ده تبليل صواء أباري أدي ماذا أقول الله بي أسماء دي إلهي آيضها قرآن كأه اقرأ باسم جديده إله ونحرس أدقان حديث لين نبقي لدوشي سمع حديث تكنور مفتاحي أدونكو إبقى وحكو نولي أخري أدونك ما الله فوق الضرطو رسول الذي أدقاي إلهي تعلائيو أنبياء لما أتد أول الأمر يقول يكي ودن بيو وكيل كي إلهي أغلظ إيا السمد ودعوه أخري دعاه أخريانه إيمان كدين في إسلامي مدى تديو biliyannada addoonee ilaahay abuuree adduunyada ku noolee aadanaha sheegtee gaaliya islaam bare aragtida nasiib kale kii wejiga ilaahay looga ogolaado ilaahu naxariiste adigaa naxariis lee nabigeenna dushiisa naxariista ku habeenkii kaabada loo furay albaabada isriyii micraajkii kii albaabka gurigii jibriil soo istaagee casuumaaddii eebbaha amarkeedii helado mureeqada itaalkiiyo quruxdiiyo ilwaadana kii loo arrumayo xaramkii ilaahay qudus waxay abaartii u jirtaa ishaarada 400 mayl iyo 400 mayl iyo kontan lagu adkeeyey isha biriqsigeedoo loo qaybshay 400 oo abuurkii hawada sare wuxuu siiyey abraaraba ambiye iyo rasuul iyo awliyada dhammaanteed wax ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo idil kii loogu ruushee masjidkii udgoonaa imaam looga dhigado alla ka cabsi badano waajibkii ilaahay markuu ogshay dabadeed kii samada aadee salaam aan cid aadmiya ifka horay u soo marin gadaashina dib loo arag kii lagu iqbaanee malaa'iguhu idilkood duca u akhriyeeno kaan la aragi wax arkiyo xashigiisa udubgalay markuu soo abtoogsaday rasuulkii ilaahee attaxiyaatu yiriyo ilaahu naxariiste adigaa naxariis lee nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur keligii awoodlihi habeen roob onkaday iyo mugdi oodihii rogay aqallada quraanjadu ilmaheeda dhigatiyo wax walbaba arkaayee ku ammaano yeeliyo xabiibkii ilaahay eebbihii salaamow waqtiga ayaan kale waxaa mudan in la akhriyo ixtiraamadiise uumiga cadaabaha dadkan eebba ka cabsoon qofka ehlunaarka ah halka lagu unuujaro markuu tegay albaabada olalka iyo kulaylka leh eegma bogashadiisana ihilaha cadaabaha idilkood markuu maray kii ka agtagooda ummaddayda yiriyo bogashada ilaalada markuu soo afmeeree aayadaha ilaahay ku aroora meeshaas ula jeedadoodii jibriil eeyahay shee ogaalkeedii buuxsaday kii jannada udgoon kale loo furay albaabkee deeqdii ilaahay ummaddiisa siiyiyo abaalmarinta gaarka ah wax af laga dhadhamiyey xuurunaciin ilwaad loo sugta amaradiisiiyo waxaan weli indhuhu arag afkaraa ka sheekayn aqli ruux ku soo dhicin asal oo maguura ah markuu eegma bogashada farxaddii ka oonbaxay xamdi iyo sujuud adag kii ku alla tuugee ummaddayda yidiyow aroortii habeenka kii bariinta eebbaha ummadda ugu yeeray abaabukar rumeeyo waxiidnimada eebbaha axad lama siiye shirkigii adkaa iyo kii asnaamta gaalada idinkood buguriyo
ururadii quraysh ee abi jahal xukumi jiray markay diinta eebiyay islaamnimadii diideen uxud iyo xulayn iyo badar kii ul iyo seex dagaalada ku galay ilaa naxariistaadigaa naxariisleelowgeena dushiisa naxariista ku dhuur ulajeedadiis iyo waajibaadka amarka ah si uu ugu adeegee ummadiisa diinta iyo aayadaha qur-aanka loogu furo albaabada kii hijrada ayaantii makadka ambaqaadee oo leyda saxaraha adkaysiga ku maraye ehelkii madiinaad kitaabka u akriyayow kaan weligii ee xani cadligii ilaahay tiirka u ahaayo kaaf iyo ilays iyo iftiin aan hal qabino quruf iyo ilwaado aafihii xishoodka iyo sharafka iyo akhlaaqdow dacad iyo ammaanow waxyigii iyo ilhaamkii ifka lagu manaysto aqli iyo dareen aan axad kale ku faanayn kii arada la yimido samir lagu ammaankii isagoo adduunyada oogadeeda guudkiiyo ubuxdeeda waxayaal albaabkooda loo furay kii arrimo daraaddood gaajo uga adkaysto mucjisooyin adagoo rasuul hore idhaahsiin kii arada la yimido garashada abkeedo aqoon macallinkeedo hoygii ammaanto iimaan rugtiisu kaldacayn uruuriya astaamaha jacaylku islaamaha cadkaa iyo odayada gaboobiyo agoonkoriyihiiyo khayrka ku abshireeyo masaakiinta uruurso ixsaan fidiyihiiyo xukumada islaamka iyo tiirkii adkaayeen iilashada lahayno deeqsiga adduunku aakhira shafeeco inta ehelu khayrka ah aabbaha hogaansho ilaah iyo addoommada axadka u dhexeeyo geesiga ka aarguda aqlilaawayaashiiyo kacaasiya ilaahee arxan aan u gelino marna fulay itaal iyo awood aan lahaynee ka cabsada ilaahiye addoonnimada muuto wax ilaah ka soo hara axadka ugu mudanow rasuulladii ilaahay iyo ambiyadii la soo diray ilaa aadan nebiyadii aayadaha qur-aanka iyo amarada la soo degay kii ugu dambeeyey lagu soo afxirado ilaah naxariista adigaa naxariista nebigeena dushiisa naxariista ku nuuri macsharka iyo ururka iyo ayaamaha qiyaamaha markaan hooyo inankeed waxba u anfacaynoo naxariista eebbo alla fidiye mooye aan itaal cillihi jirin ka xurmada ilaahii ummad ugu shafeeco mar haddaan la arag weli dibna aan la eegay makhluuqku ag yimaado lix astaamahaadiiyo waxa uu ilaahay kaaga dhigay abaalmarin waxaan kugu idhaahdiya ma aqaan ammaanaan shir la soo istaago dhaafsiisan erayada eebba kugu tilmaamo aayadaha ka buuxee iftiin weligi jiray iyo nuurka ilaahu alla iyo makhluuquba mudnaantaada awgeed waxay kuu akriyayaan sali lagu aflaxa iyo duca ayatiin leh aakharo iyo adduunkaba rajadii islaamku ilaahu naxariista adigaa naxariis leh nabigeena dushiisa naxariista ku nool annagoo ku arag baan ibka kugu rumayno afkaebu wuxuu qiray ashahaadateynkee sida ruux cabaydina ayaan kuugu oyno jacaylkaaga awgii naftu way u oonto mar inay ku aragtana isugu basaatee ayaan badanihiiyo alxamdiya nasiibkay haddaa ku ogolaadee xurmo iyo ikraam baa kuu yaal agtaydo weji farax iltiray iyo maskax kuu ilmaan baan kuugu allaugee rasuulkii ilaahow saacad iyo ilbiriqsiba naxariista ee baan kuu soo akriyayaa ha ajiibo weyno xabiibkii ilaahow abaal baad ku leedahay qof kastoo abtahanoo awooddeeda heli kara edabka iyo gabayada inuu kugu ammaanee anna erayadaydii iyo asluubkaydii maansada kaagama aan eexane aqoon gaabnidaydii iyo karti iyo itaal baa halkaa ku ijahootee kolley saami adag baad agtayada ku leedo niyaddaa ka aamiray inay kuu adeegtee
أنه ولي بكيد له وهلكي إلهي حصوص لما إلا وان إسلامك وقتك يوم إنك استوضى طوان تعي أبئي هو يلي هدا سينت إيبها أبور كيسة أنوبيضة وكنت أقوح عن تعي وح أفلق يدازو أمانه ملا بنين شرف لو إليكي لأمانة يلو صلى الله عليه يا أمتي تعلبا آمن وفلان معي إلى حريستي أبيك عن حريستي لأن نبي جينا تشيسا حريستي كل مولي فضلك أقا أوكي من كان قوة الله سوقنا أخلاق إيا سمدوا بفرفوران البابكو مدعا ذكا أخريا إكتابتي يقولك إكترام دراتي فرحد قوة ديبتو ما أقبل إلهي أغن أد أغن أد كم غنتي أو يديد تؤيبا أوربع شبري الله أديك بوجيه إله كلمة سوقي إبال يادنا نغطي لآياتها قرآن كي رب أوميها قول أور قرآن تكيتها يديك أقوله إبو أغلب يدا حولي أدوني تأخون تأغوبا إيمان كدين تي إسلام ماذا أغمضا أيان إريدنا نير تواقي أدوني كو أشتكوني ربو دعاء آمين ربو دعاء آمين ربو دعاء آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا يزيد قائله إلا رضاك ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل طرفة وصلى الله على سيدنا محمد.